tanna Djibouti. Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga Djibouti ayaa geeriyooday kadib markii ay saaka burburtay dayuurad yar oo ay saarayeen. Dayuuradan ayaa ku burburtay garoonka dayuuradaha ee magaalada caasimadda. Faahfaahintan waxaa Djibouti nooga soo diray wariyahayaga Ramadaan Muuse. Maanta sagaalkii aroornimo markii ahayd Djibouti, diyaarad nooca loo yaqaan Cessna 206 oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sidee militariga Djibouti ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Djibouti. Diyaaradda ayaa kolkii ay dhulka ka kacday xoogaa yar kadib intii quwad jabtay dhulka ku soo dhacday goob aad uga agdhow garoonka diyaaradaha ee Djibouti. Waxaa saarnaa diyaaradda saddex askari oo militariya oo kala ah Allaha u naxariiste Colonel Ibrahim Cabdillaahi Geele oo ku dhowaad 4 sannadood waday diyaaradaha militariga nooca yaryar, isagoo xisaab ahaan loo sijilay inta badan inuu leeyahay in ka badan 5,000 oo saacadood oo xagga duulimaadada diyaaradaha. Labada askari ee kale ee militariga iyaguna ku geeriyooday shilkaasi, Allah u naxariiste, ayaa iyagu ah 2 gabdhood oo loo waday tababar xagga duulimaadada diyaaradaha, iyagoo kala ah Hodan Axmed Yuusuf iyo Ilhaan Maxamed Ibraahim. War-saxaafadeed taliska sare ciidamada militariga Djibouti uu soo saaray oo nuqul ka mida la soo gaadhsiiyey laanta afka Soomaaliga V O A ayaa lagu sheegay in sababta keentay burburka diyaaradan ay tahay cillad farsamo oo la soo daristay diyaaradda. Diyaaraddan oo ah nooca yaryar ee diyaaradaha shirkadda yar ee Mareykanka ee Cessna, gaar ahaan 206, ayaa ahayd diyaarad marka horeba aan lagu soo iibsan cusayb, inkastoo ay adeeg fara badan u haysay ciidamada qalabka sidee Djibouti. Diyaaraddu waa nooca 6-10 qof qaada oo militariga Djibouti ay inta badan u isticmaali jireen howlahooga xagga gobollada markay tegayaan iyo in lagu qaado dadka mas-uuliyiinta Djibouti markay u kacayaan amba ay u baxayaan xagga gobollada miyiga. Djibouti, Ramadaan Muuse, VOA, Djibouti.